intaan ka sheegna cadu waa hal waa shabaab maanta waa labo waa awoodnaa shacab iyo ummad jirtaan nahay shabaabkana waa iska celinaynaa duulimaadka dibadda ka yimaada waa iska celinaynaa intaba waa isaga filannaa ninki qaba inaanu isaga filnayn ka kacaan leyna hurdada waa hurdo haysaa waa isaga filannaa waana isaga filnaanayna waa cadow iska dhicin iska celinuna mudan yahay waana iska celin jirnay weligeen ka fac waana la yaqaan maantana waa iska celin dadkiyaan nahay dadkiyaanna ismaanaan bedelin kuwii shalay ilmahoodiyaan nahay waa iska celin jirnay waa iska caabi jirnay waana ka guulaysan jirnay waana ka guulaysanaynaa waana iska caabinaynaa ha ka waantoobaanaan leenahay etoobiya in ay marna dhulka soo haweysto dadka soomaaliyeedna hadduu yahay shacab iyo hadduu yahay siyaasi iyo hadduu yahay wadaad iyo hadduu yahay ganacsade xoola masaalix iyo faa'iida raadinayo yaan lagu kadsoomin yaan lagu kadsoomin dhulkannaga midnimadeenna gobnimadeenna wax lagu bedelo karaa ma jiraan